mid kale oo aad maqasheen waxa la leeyahay gabar baa qaadi noqon waxa maqasheen warkaas warkaa mana soo gaaray duuka waxa weeye badee khatar waay nin meeshan oo jiif qaadi anamaba arkine yaa gabdho isku yeeray wuxuu yidhi anigana waan ritaagareen rabaa waxaan rabaa inaad application qoratiin application aa qoratiin aa qaadi noqotiin meel gabar meel ninkaa jiro oo gabar fadhida inig maarteen maama fadhida maamooyinka inay markii sheekha iyo wiilka loo ninkaa qabilto ay dhahaan bay allaasaanun shaqadiina waa allaaskaas saasoo maaho mise waa kalaa sheekh waa kalaa jira ani waxaan arkay intaan garanaya markii wiilka gacantaasi la geliyo oo loo sheego meherka oo gabadha loo xalaaleeyo oo ay dhammaato ayay hooyooyinka allaasaan soo ma ka bacdina bariis iyo hilib ay noo keenaan allaaska iyo bariiskaasaa joogaysa inig bariiska iyo allaaskiina kabtaa jooga taana soo dhex fadhiisatiin oo beendi lii sheego oo aad kutub soo qaadatiin waxba ma nigaaxaysiin taas u sheega waddankan annaga diintanada sidaan siday diinta la ogashaa nagu maamuli annagaan ismaamulaynaa dowladna maamuli karta ma laho nin kale oo waala sheegshalay annaga dastuurka waddanka markii la hagaajinaya gacantaan taagnay waxaana dastuurkan waxaan rabnaa inay qayb laga geliyo dastuurka waddanka kenya oo qayb uu ka noqdo saddex shay guurka furitiinka iyo dhaxalka annaka waxaan rabnaa haddaan nahay muslimiinta waddankan inii naloo ogolaado inaan isku maamulno siday diintaanada waafaqsan tahay waa naloo ogolaaday dastuurka kenya bay ku jirtaa marka dastuurkii baa noo ogolaaday marka sheekadan meelaha lagu wada maaragtay sheekadaasi aan ilii keenin bariiska aa karinaysiin hilibka aana siinaysiin iyo allaaska meeshaasoo dhaafina wax boos oo idii bannaan ma laho daatiin bilcaanta haweenka muslimiinta aa fidnadaa la wadanaha dhegaysanina inta kalena annakaa noo daynaysiin inta kale annakaa noo daynaysiin dagaa waxa soo wadaan marka waa maadsantiin jaamacaddii waa ka mudirkeeda mudirkeeda waa ka jaamacadda carruurtiina markay ka baxaan tanaawi awal waxay aadi jireen jaamacadaha ku yaallaan islaamiga suudaan masaarida sacuudiga iyo aadi jireen jaamacada ku taalla madiina jaamacada ku yaallaan khartuum undurmaan al azar iyo aadi jireen egan gurigiinaadii lagu keenay jaamacad islaami ah taqriiban intaasoo ardayaa dhigtaan mudiirka jamanka naa fadhiyaa gabdhihii ka baxeen khadiija iyo wiilasha ka baxeen madaarista kaleoo magaalada fiyan ka bixinaa jaamacadda dhigtaan aaka mudiirku fadhiyaa konton ardayaan dhaarood ka bixina marka waxaa la rabaa inay maadina la dhigto diintan xoog la siiyo waalid haddaad tihiinna carruurtiina hataa haddaad qur-aanka bartiin oo diinta bartiin waqtiga geerida waa haq oo aad tagto ayuu cunugga kuu soo duceyn hadduu cunug fiican yahay marka hadda cunuggaada cunug fiican ka dhig diinta bar salaada bar ha ku anfaco hadda hadhow markii aad qabriga gasho waxaa rabaa waalid ilmahaadu inay kuu soo duceeyaan marka annakooydal anna gaaras markaan imaado saddex bareen joogi laazim waa inaan meel madarsa tago isguulaan soo furi intaan soo furi shalay meelaan joogna laakiin madarsa maxaan u sameeyaa dadka waa inay lagu baraarujiyo inay maaragtay magaaladan tahay magaalo islaami ah oo mandaarse ka jirto culammada waa kuway dadaaleen magaaladan magaalo la mid ah ma laho inta meel ay soomaaliya ay degaan ama etoobiya taga ama soomaaliya ama jibuuti ama kenyada kalaata ilaahay kheyra siiyo culimmadeenna way u horseedeen way isdiyaariyeen lacagna kamaana sugina.